Afrika'yı hırdayı, Edev Kuhriye hırdayı, Hediye yedendi hırdayı, Hediye ünayı hırdayı. Ahamalı sara hırdayı, Hayin sidiyse hırdayı, Lahoga emineye. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أوانيك سندقي استيال ميل كستو وأدنى المغلسان كسو دوادا مركلي برنامج كي أمورها أفريكا qodobada kala duwan ee dhageystayaal barnaamijka amuraha afrika aad ku maqli doontaan todobaadkan waxa kamida dhaqaatiirta suudaan ayaa ka cabanaya weeraro kaga imanaya ciidamada amaanka dalka burkina faso kooxo hubaysan ayaa dad ku laayay kuwaasi oo la sheegay in laga qaaday telefoonadii si aanay caawimaad u dalban madaxweynihii xilka laga tuuray dalka maali ayaa geeriyooday qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhageysanaysaan inta uu socdo barnaamijka amuraha afrika ayna soo qaadanay dhageystayaal qodobka ugu horeeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijka amuraha afrika dhaqaatiirta dalka suudaan ayaa ka cabanaya weeraro uga imanaya ciidamada ammaanka ee dalkaasi qodobkan waxaa soo jeedinaysaa aasiya jaamac ciise dhaqaatiirta dalka suudaan ayaa ka dabadbaxay siday sheegeen weeraro ka dhanaa shaqaalaha caafimaadka tan iyo markii dalkaasi ay ka bilowdeen dabadbaxyada ay dhigayaan dadka kasoo horjeeda xukunka militarigu mid ka mid a dhaqaatiirta magaalada khartuub ee dalkaasi suudaan oo lagu magacaabo huda axmed ayaa wakaaladda wararka ee f p u sheegtay in ciidamada ammaanku ay sunta dadka kaga ilmaysiisa ku fureen cusbitaalada in ka badan 60 qof oo ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa lagu dilay mudaharaadyada lagaga soo horjeedo afgembigii dalka suudaan ka dhacay bishii oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay 2020 dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiinta dalka suudaan ay ruqsadii kala noqdeen telefishinka aljasiira ee laga leeyahay dalka gadar kaasi oo lagu eedeeyay in si aan habooneyn uu tabiyey bannaanbaxyada mucaaridka bishii nofembar ayaa khartuum lagu xidhay madaxa laanta aljasiira ee dalka suudaan iyadoo 3 maalmood kadibna la sii daayay muddadaasi oo aan wax maxkamada lasoo taagin waa hagag dhegeystayaal qodobkaasi waxa uu ka warramaya dhakhaatiirta dalka suudaan oo ka cabanaya weeraro uga imanaya ciidamada ammaanka ee dalkaasi koonfurta afrika ayaa markii ugu horreysay soo saaraysa tallaalka cudurka covid-19 qodobkaasi cabdiraxmaan cali ciise ayaa inoo faahfaahinaya madaxweynaha koonfur afrika seril ramafosa ayaa furay warshad cusub oo soo saaraysa wax soo saar taya leh taasi oo noqon doonta tii ugu horreysay ee afrika ku taala ee soo saarta tallaalka cudurka safmarka ah ee covid-19 oo buuxa xarunta warshadda nantaze oo ku taala magaalada cape town ee dalkani ayaa waxaa aasaasay maal qabeen isla markaasina cilmiga biologiga ku takhasusay oo u dhashay dalka koonfur afrika fadhigiisuna uu yahay dalka maraykanka oo lagu magacaabo dr patrick zon shine warshaddan ayaa lagu wadaa in ay soo saarto tallaalkeeda ugu horreeya sannad gudihii iyada oo hadafku uu yahay marka la gaadho 2025-ka in sannadkiiba lasoo saaro 1 bilyan oo xabbo oo tallaal ah koonfur afrika ayaa leh 2 xarumood oo kale kuwaasi oo soo saara tallaalada qaybaha dhexe xafladii furitaanka waxaa madaxweyne seril ramafosa uu sheegay in tallaalkani uu muujinayo in qaaradda afrika ay u jihaysatay dhanka isku filaanshiyaha afrika waa inaanay mar dambe gelin safka dambe ee helitaanka tallaalka inta lagu guda jiro cudurrada aafooyinka ma aha in aanu gacmaha hoorsanno si aanu u helno tallaal ayaa wuri madaxweynaha koonfur afrika seril ramafosa dhegeystayaal qodobkaasi ka warramaya dalka koonfurta afrika oo markii ugu horreysay soo saaraya tallaalka cudurka covid-19 ayaynu intaasi kaga soo gudbayna
qodobada kale hadii hore ay nagu sii socono dalka Burkina Faso kooxaha hubaysan ayaa dad ku laayay kuwaasi oo la sheegay in laga qaaday telefoonadii si aanay caawimaad u helin asiya jaamacise markare ayaa qodobkan soo jeedinaysa Abdirahmaan ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay weerar ay geysteen kooxo loo maleeyay inay yihiin islaamiyiin oo ka dhacay waqooyiga dalka Burkina Faso Saraakiisha ammaanka ee dalkaasi ayaa sheegay in rag hubaysani ay weerareen tuulada Nabsi Guwan ee gobolka Bam maalintii Sabtidii waxaanay gubeen guriyo waxaanay sidoo kale halkaasii ka qaateen hanti ay lahaayeen dadka halkaasii ku nool waxyaabaha dadka ay ka qaateen waxa ka mid ah telefoonadii gacanta si aan dadku u dalban caawimaad Waayihii la soo dhaafay kooxaha Islaamiyiinta ayaa ku sii xoogaysanaya gobolka Saaxil inkastoo halkaas ay joogaan ciidamo caalami ah iyo kuwa maxalli ah. Qodobkaasina waxa uu ka waramaya dalka Burkina Faso oo kooxaha hubaysan dad ay ku laayeen. Wali dhageystayaal barnaamijka Muraha Afrika ayaynu ku guda jirnaa qodobada kale toddobaadkan barnaamijka idinku hayno waxa kale oo ka mid ah madaxweynihii xilka laga tuuray dalka Mali ayaa geeriyooday. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasi noo faahfaahin doona. Aasiyay madaxweynihii hore ee dalka Mali Ibrahim Babakar Keita ayaa geeriyooday isagoo ay da'diisu ahayd 76 jir sida ay sheegeen qoyskiisa iyo saaxiibadii sanadkii la soo dhaafay ayaa waxa haleelay xanuunka faaliga hase yeeshee hadda lama xaqiijin xanuunka dhabta ah ee uu geeriyooday maalintii Axadii ayaa uu ku dhintay gurigiisa oo ku yaala caasimada dalkaasi ee Bamako sida ay wakaaladda wararka AFP u sheegeen xubna ka tirsan qoyskiisu Mr. Keita ayaa dalka Mali hoggaaminayay muddo 7 sano ah oo ku ekeyd sanadkii 2020kii waqtigaasi oo xilka lagaga tuuray Afganbi kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo lagaga soo horjeeda dawladda dibatooyinka dhaqaale iyo muranka dhanka doorashooyinka ah ayaana hadabka ku sii shiday dibadbaxyada lagaga soo horjeedo xukunkiisa toddobaadyo kadib xilka markii laga tuuray isla markaasi ayaa uu ku dhacay xanuunka faaligu waxana loo qaaday dalka isotaga Imaaraadka Carabta halkaasi oo lagu soo daweeyay qodobkaasi ka waramay madaxweynihii hore ee dalka Mali oo geeriyooday ayaynu dhageystayaal intaasi kaga soo gudbeynaa wali barnaamijka Muraha Afrika ayaynu ku guda jirnaa qodobada kala duwan ee barnaamijka Amuuraha Afrika ayaa haatan dhageystayaal aynu soo qaadanayna qadiyadda madaxbanaanida Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay la horgeeyay baarlamaanka caalamka dooda qadiyadda Soomaaliland ee ictiraaf raadinta waxaa la hordhigay baarlamaanka waddanka Ingiriiska xildhibaano Ingiriis ah ayaana taageeray arintaasi Aasiya Abdirahmaan oo xildhibaanada baarlamaanka UK ayaa toddobaadkan bilaabay dhageysiga dood ku saabsan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hase ahaatee waxaa jiray dhowr magaalo oo horeba u aqoonsanaa Soomaaliland. Dhowr xildhibaan oo Ingiriis ah ayaa taageeray dooda qadiyadda Soomaaliland ee baarlamaanka Ingiriiska uu hor dhigay xildhibaan Gavin Williamson. Xildhibaanada soo dhaweeyay dooda waxaa ka mid ah Stephen Doughty iyo sidoo kale Tom Tuchandat ayaa iyaguna xildhibaanada ka tirsan xisbiga talada Ingiriiska haatan haye muxaafidka. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga UK haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska Gavin Williamson ayaa gadaal ka riixayay mooshinka. Mr. Williamson ayaa hore u soo booqday magaalada Tanhargeysa intii uu wasiirka ahaa. Dhawaana waxa uu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo booqasho ku tagay dalka Ingiriiska. Dooda oo ahayd mid dhinacyo badan ay xildhibaanadu iska taageen qadiyadda Soomaaliland iyo sida ay dowladda UK ay ka yeelayso ayaa socotay muddo ka badan hal saac. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa dooda uu soo bandhigay xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii aqalka horkeenay mooshinka ka doodida aqoonsiga Soomaaliland. Gavin ayaa waxa uu baarlamaanka sharaxaa dheer ka siiyay horumarka Soomaaliland ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga iyo dimuqraadiyadda isagoo arrimo badan u soo daliishaday sababta uu doonayay inay UK aqoonsato Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xildhibaan Gavin oo dooda u soo bandhigayay xubnaha aqalka baarlamaanka ayaa sheegay in la joogo xilligii ay UK Soomaaliland aqoonsan lahayd. Xildhibaanka ayaa intaasi ku daray in xaqiiqda aan la iska indhatiri karin islamarkaasina aanay dowladda Britain ku qaadan muddo dheer oo kale in ay sugto aqoonsiga Soomaaliland. Waxa uu yiri runtii hadda aynu nahay siyaasiyiinta golahan waxaynu u baahan nahay in aynu arrinta hoggaamin ka muujino. Waxaynu u baahan nahay saaxiibadeen Soomaaliland in aynu u muujino in aynu diyaar u nahay oo aynu difaacno sida iyaguba ay inoo difaaceen.
مستر جافين ايا انتا سيكو داري ان آن لو باهنين ان دولد دي يو كي اي سكتو صدن صلي او كلي اسلام مركاسين هالجوغو حلقي حقيقوين كاللوشيه لها اللي بانكاني ميكارسي وكمي دهايد اللي بانادا دودا سيكا قيب جلي يادن كيدا شاكتين سوماني اللاني هورو مربضان سميساي اسلام مركان اي موچيان كارتي اي دل مدح بنان كودي سيكران لاني جوغو حلقي دل مدح بنان لو اقوصن لها waxaan arkaynaa sanadkii aanu soo dhaafnay Soomaaliland oo dabaaldegaysa soddon guuradii ka soo wareegtay markii ay goonisutaaga ku dhawaaqeen waxay dhiseen dawlad madax bannaan lacag gooniya iyo qabashada doorasho dimuqraadiyad ku dhisan waxay muujiyeen awood ay u leeyihiin inay dal dhisaan soo lama jooga xilliga ay dawladda UK aqoonsan lahayd xaq ay u leeyihiin inay ayahooda ka tashadaan isla markaana la aqoonsan lahaa baahida ay u qabaan inay noqdaan dal madax bannaan ayay tidhi Mr. Iskari inkasta oo UK aanay si rasmi ah u aqoonsanayn Somaliland haddana waxay xafiis ay ku leedahay Hargeysa waxaanay Somaliland siisaa caawimaad laakiin dhanka aqoonsiga waxa jira maamulka ka jira gudaha UK oo si toos ah u aqoonsan madaxbanaanida Somaliland saddex magaalo oo kamid ah maamulada hoose ee dalka Ingiriiska ayaa aqoonsan Somaliland waxana ay kala yihiin Birmingham Sheffield iyo Cardiff jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalooyinkan ayaa ku guuleystay in ay dowladaha hoose ay ku qanciyaan aqoonsiga Somaliland talaabadaasi ayaa qayb ka ah dadaalka ay Somaliland ictiraaf raadinta caalamiga ah ay ku raadinaysay tan iyo bishii May ee sanadkii 1999kii hase ahaatee go'aanka saddexda magaalo ee ku aqoonsadeen madaxbanaanida Somaliland ma aha mid ay mas'uul ka ah kana turjumaya go'aanka dowladda UK haddaba warkan waxaynu mid mid u soo qaadan doonaa magaalooyinka aqoonsan Somaliland ee dalkaasi Ingiriiska magaalada Birmingham waa magaalada labaad ee ugu weyn England iyo guud ahaan dalka UK marka laga tago magaalada London oo ah caasimadda dalkaasi Ingiriiska Birmingham ayaa loo yaqaanaa inay tahay caasimadda labaad ee dalka UK waxaa ka jira ismaamul hoosaad gaar ah oo ka arimiya magaalada iyo miyigeedaba waxay ku taalaa gobolka West Midland oo ka tirsan England magaalada labaadnaha waa magaalada Sheffield oo iyada qudheedu ka tirsan England waxaana ku taalaa gobolka Thorn-Yorkshire waxaa ka jira ismaamul u gaar ah oo hoostaga dawladda federaalka ee UK Cardiff waxay labada magaalo ee kale kaga duwan tahay in aanay ka tirsanayn England balse ay ku jirto magaalooyinka uu ka kooban yahay gobolka Wales ee ka tirsan qaybaha ay ka kooban tahay boqortooyada UK Cardiff waa magaalada 12aad ee ugu weyn dalka Ingiriiska waayadii ugu dambeeyayba warbaahinta Ingiriiska iyo wadamada kale ee reer galbeedka ayaa aad u hadalhayay arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland waxa muuqata in mowduucu uu xiiso u yeeshay wixii ka dambeeyay markii xiriirka diblomaasiyadeed uu dhaxmaray Somaliland iyo Taiwan waxa kale oo indhaha caalamka ku soo jeediyay hardanka cusub ee Shiinaha iyo Mareykanka ay ugu jiraan badda Caasa haddaba doodaasi ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska ee ku aadaneed aqoonsiga Somaliland waxa jiray dhowr xildhibaan oo siyaabo kala duwan uga hadlay xildhibaanada ay dadku aadka u hadalhayeen aragtidoodana waxa ka mid ahaa haweeneyda lagu magacaabo Rushanara Ali oo ka soo baxday xisbiga shaqaalaha kana soo jeeda bulshada Bengalida ee asal ahaan reer Bangladesh xildhibaanadan ayaa isbarbar dhigtay doorkii dalkeeda Ingiriisku ka qaatay aqoonsiga xilligii ay kala go'ayeen Pakistan waxaana ay sheegtay maxay arrinta Somaliland ay kaga duwan tahay taasi oo ay weydiisay wasiirkii golaha ku sugnaa ee Caris Hilton Harris waxaanay tiri waxaan rabaa inaan tusaale u soo qaato dalkan ku dhashay Bangladesh dawladda Ingiriiska xilligaasi jirtay ayaa si toos ah u taageertay goonisutaaga dalkaasi aan ku dhashay Bangladesh oo markaas uu halgankiisii madaxbanaanida kula jiray waddanka Pakistan dawladda Ingiriisku may oran Pakistan ha go'aamiso goonisutaaga Bangladesh wasiirku miyaanu arkaynin wax lala yaabo inay tahay taasi oo la yidhaahdo Soomaaliland iyo Soomaaliya iyagu ha dhammaystaan hawlahooda Bangladesh waxay gashay mid ka mid ah dagaaladii ugu dhiigdaadinta badnaa ee abi taariikhda bini'aadamka soo mara sanadkii 1917kii 3 milyan oo nafurid ah kufsi iyo xadgudubyo kale oo loo geystay in ka badan 400 oo kun oo haween iyo caruur isugu jirta ayaa horkacayay dhalashada qaran cusub oo madax bannaan oo ku jira qariirada adduunka
bishii December ee sanadkaasi waa 1977kii in ka badan 10 milyan oo qof ayaa ka qaxay Bangladesh oo qaxoontii oo ku noqday dalka ay dariska ay yihiin ee Hindiya intii lagu guda jiray marxaladaasi xasaasiga ah ee taariikhda Bangladesh dadka kale yimid qaybo badan oo dunida ah ayaa wanaag iyo taageero u muujiyay Bangladesh Wadama badan ayaa isku dayay in ay si toos ah amaba si dadban u caawiyaan Bangladesh. Qayb ka mid ah gargaarkooda iyo taageeridooda ayaa aakhirkii ku timi qaab lagu aqoonsanayo madaxbanaanida Bangladesh. Boqortooyada midowga UK waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horeeyay ee dalalka Yurub ah ee aqoonsaday Bangladesh bishii February 1977kii. Taasina waxay saameysay aqoonsiga degdeg ah ee wadamada kale barwaaqo sooranka iyo galbeedka. Waxa xusid mudan Bangladesh waxay xubin ka noqotay wadamada barwaaqo sooranka 18kii Abriil 1977kii. Bangladesh iyo UK ayaa leh xiriir taariikhi ah iyo mid saaxiibtinimo oo soo jireen ah. Bangladesh ayaa badanaa xusta oo u mahadcelisa taageeridii dadka Britishka ah ee ku kala noolaha deegaamada kala duwan iyo tii hoggaamiyashii siyaasadda Ingiriiska ee waqtigaasi oo ay u fidiyeen intii ay ku guda jireen dagaalkii xoreynta ee 1971kii. Degistiyal barnaamijka amuraha Afrika todobaadkan intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka waxaanu soo diyaariyay noo farsameeyay dhinaca tabinta ee kala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise sidoo kale degistiyal tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaama Ciise waxaanu idin kaga tageynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida todobaadka soo socda hadii la yira assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Hey Africa, huru doy, adaw kuhir ya huru doy, had yoyad adi huru doy, had ba'una ya huru doy. Ahamal sara huru doy, hayin sidisa huru doy, lahoga aminaya.